musharax u taagan duqa caasimadda galmudugga Cabdullaahi Maxamuud Barre ayaa maanta soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka galmudugga oo dhowaan ololaha doorashada golaha deegaanka laga daahfuray. Musharax ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb ku soo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka galmudug, bulshada qeybaheeda kala duwan, kuwa oo laga kala keenay xaafada ay ka kooban tahay magaalada Dhuusamareeb. Munaasabad kooban oo lagu qabtay gudaha garoonka ayaa waxa ugarayntii ka hadlay Bashiir Maxamed Salaad oo ku hadlayay afka maamulka caasimadda, waxaana uu sheegay inay cid walba u tagaan xilkan ku soo dhaweynayaan magaalada Dhuusamareeb. Ilaah baa ku mahadsan. Waxaan halkan ku soo dhaweynaynaa maanta musharax guddoomiyaha magaalada Dhuusamareeb ahna duqa caasimadda mudane Cabdullaahi Maxamed Barre oo runtii ku dhawaaqay inuu xilkaasi musharax u yahay. Mudane musharax ku soo dhawo Dhuusamareeb caasimadda dowlad goboleedka galmudug. Waxaa hortaada taagan bulshadii deegaankan qaybo ka mid ah oo runtii ku faraxsan inaad halkan soo gaarto. Anigoo afka maamulka caasimadda galmudug ee Dhuusamareeb ku hadlayna, waxaan ku leenahay ku soo dhawo Dhuusamareeb caasimadda galmudug. Runtii bulshada deegaankani waa bulsho u heelan inay hesho maamul dhammaystiran. Waxaan rajaynayaa marka musharaxnimadaadu inay noqoto mid ay bulshada deegaankan ay ka faa'iidaysato. Intaa markii laga tago, waxaan rajaynayaa anigu marka waxaan ahay afhayeenka maamulka Dhuusamareeb, cid kasta oo musharax u ahna xilkan waxaan ku soo dhaweyn doonaa haddii lagu dalo ogolaato halkan iyo meelaha kale ee loogu talagalay. Innagoo ka maamul ahaana waxaan diyaar u nahay inaan cid walba oo xilkan u tartamaysa inaan soo dhaweyno doorasho xor iyo xalaalana inay deegaankan ka dhacdana waa rajaynaa insha allah. Qofkii ilaahay ugu talagala ayaa qaadanaysa. Marka gacmo furan ku soo dhawow Dhuusamareeb, waa caasimadda dowlad goboleedka galmudug, waa magaaladii aad ku dhalatay, waxna usoo baratay. Waxaan ku leenahay mar kale gacmo furan ku soo dhawow aniga oo afka maamulka ku hadlay. Musharax oo si heer sare lagu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ayaa u mahad celiyey mas-uuliyiintii bulshadii ka qayb qaatay soo dhaweyntiisa. Bulshada reer Dhuusamareeb caasimadda dowlad goboleedka galmudug, waxaan halkan idinkugu mahad celinayaa soo dhaweynta diirran ee halkan igu sameyseen aniga iyo wafdigii la socda. Waxaan sidoo kale aad inkaga mahad celinayaa qoraxda aad taagnaydeen iyo sabarka aad noo muujiseen oo aad nasoo dhaweynayseen. Wixii fadhiya iyo hadal iyo shir iyo barnaamijyadaasoo dhan insha allah waa noo dambeeyaan. Haddana waxaan aad iyo aad inkugu mahadcelinayaa mar kale soo dhaweynta diiran ee aad magaalada noogu samayseen. Magaaladu waa magaaladeenni, waa sida uu sheegay, waa inaan magaaladeennu ay noo noqoto magaalo wax walba oo adeega oo bulshada ay u baahan tahay leh. Marka wax walba halkaasaan insha allah ku faaqdi doonaa markaan magaalada isugu nimaadno. Aad aad u mahadsantihiin dhammaantiin, aad u mahadsantihiin. Cabdullaahi Maxamuud Barre ayaa noqonaya musharaxi ugu horreeyey ee soo gaara magaalada Dhuusamareeb tan iyo markii laga daahfuray ololaha doorashada golaha deegaanka. Mulid Macan Xasan Raadi yahay telefishinka dalsan Dhuusamareeb. Shirkadda Worldremit waxay ku daahfurtay adeegyada xawiiladaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii ugu dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofkaadu direyso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeega Worldremit adigoo isticmaalaya koodhka 3-3.